in lagu abuuriyo shalay waxaan diiday sidaan ugu oran karaa maanta garaad jaamac garaad Ismaaciil ha aqbalo shalay anaa diiday 16 jira oo diiday inuu hooyaday maryaha garaad iska cad loo geli maayo anaa ku runda ku sheegaya kala jaamac garaad Ismaaciil haduu diiday abaligri waan raacsanay ma doonayo in la abuuriyo dadkayga matashaa oo goboladan wax ka goynaysa marnaba may tagin loomana dirin soo looma dirin xilibanadii ay dadku doorteen ka guurtida wixii ba soo ma joogan oo soo wasiirada xukuumadda ka jiray ma joogan soo weeyo aan ku warramay may xildhibaanle matala ma deegaanka realitygan ku sheegiyaa oo kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi khadka telefoonka aan ka qaadi doono Cismaan Wasame Jiiro oo kamid ah halgamayaashii ururkii SNM Cismaan CBI TV wuxuu la soo xiray isagoo ku sugan dalka Holland Cismaan soo dhawow adeer joker aad iyo aad baan waasada CBI adiga baan salaamayaa aad baan ku mahadcelinayaa waxaan kulan idin la soo xiray adeer xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo inaan tacsi diro marka aynaa lillaahu wa inna ilayhi raajicuun waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday gobolka Sool gaar ahaan caasimadda Laascanood waxaan leeyahay walaalayaal ilaahay ha u naxariisto intii naga geeriyootay inta dhaawacana allah u boqodhay baan leeyahay anigoo ah dhibanayaasha ka mid ah dadkaas dhaawacu ka soo gaaray iyo dadkiisina u barakacay aad iyo aad baan wax maahay waan la soo absaamay tacsida laakiin ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay inta kale la lahaw aynoo boogadhayo bulshadana waxaa ku baraarujinayaa un maxayto inay ku baraar wacyiga maanta jira iyo amridheeraysiga muuse biixiye maanta meesha uu ka wado inay la socdaan gobolka Sool ka socdaa adeer maaha arrin beelaysan boqortooyo doonayaa muuse biixiye ayaa meesha waa inay u fahmaan dadku arrin siyaasi ah oo qoto dheer inuu meesha ku jiro marka inuu muuse sii barkintan sii dheereyso xilliga uu ku sii mir dheereysta ayuu doonayaa uu ka noqdo muuse isagaa kala diray saacaddan la joogana imaka wax rajo meesha ka socdaadeer anigu ma arko ilaa bulshadu u fahanto arrinka siyaasiga ee ninkan uu meesha ka wado waxaan ka codsanayaa deegaanka aan ka soo jeeday ee gobolada waqooyi deegaamada faraha badan ee gobolada lixda gobol ah inuu waliba ninka oodiisa xigto ayuu dhaxalkiis leeyahay uu nabadgelyo ku wada nooladaan dadkaasi arrimaha shisheeya meesha ka jiraan ma jiraan laakiin walaal koonfur ka soo hadlaya oo al-shabaabku ay iyagaaba haystaan ba doonay meesha dir iyo il iyo wax ka wada daarood walaalkaan waxa la yaadir soo xoreeya oo nin waliba degmadaada xoreysiyo gurigaaga bal Cismaan waxa faafayn ka bixisa adiga siduu kuu saameeyay arrinta ka dhacday Laascanood waxaad sheegtay inaad dibaraasho ka mid tahay markaas siduu kuu saameeyay adiga adeer wixii ii saameeyay anigu waxaan ka mid ahay dadka ehelkiisu degan yahay Laascanood oo aniga aabbahay walaaladii ayaa ku tarmay meesha oo degan oo waxaan ahay nin deegaanka ka mid ah marka walaashay oo isdeda jira ayaa sidii loo qaaday ayaa aan dee ii muuqata dadkii ehelka ay caruurta abtiga u yaadeerka waxaana dee ilmaadiradoodii walaaladood baa dhintay dadkii saaxiibadood baa dhintay marka dhibbanaan ka ahay dhibbanaan ka ahay maadaama aan ahaynin deegaankana degan heerkiisina uu magaalada dhex deganaa dhibbanaan ka ahay adeer waxaanan uga tacsiinaya mar kale dadkii dhibtaas ay soo gaadhay iyo aniga naftayda aan ugu tacsiinaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaaba waqtigii horta waa dhammaaday ninkaas 13 November buu dhammaaday rajim waxaanu kula dagaalanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo teermkeedii iska sii madax furan iska ahaayo dowlad ninkan khadka gacanta waa loo geliyay balse sifihii uu ku yimi taa waa run waa la doortay balse xilligiisa waa dhammaaday doorashadii isaga qaban waayey dadkii isaga hargeysay la ceyrigaabay la socday iyo burca ku xasuuqay marka waa system aan Maxamed Siyaad Barre ka samaynin goboladan ayuu ka sameeyo xasuuqa taasaan rajim aan ugu sheegayaa Maxamed Siyaad Barre waxaanu kula dagaalanay waxay ahayd diin darro iyo cadaalad xumo ayay ahayd anigoo 16 jir baan halganka bilaabay maantana adeer 16 baan ku shidhan waayay ma wax loo duqaadan karo maaha maaha wax loo duqaadan karo ta maanta ka dhacday gobolada ta ka dhacday fudayn u dhici kartaa in lagu abuuriyo shalay waxaan diiday sidaan ugu oran karaa maanta garaad jaamac garaad Ismaaciil ha aqbalo shalay anaa diiday 16 jira oo diiday inuu hooyaday maryaha garaad iska cad loo geli maayo anaa ku runda ku sheegaya maryaha October ta lagu mari jiraan diiday garaad Ismaaciil la jaamac garaad jaamac garaad Ismaaciil haduu diiday abaligri waan raacsanay ma doonayo in la abuuriyo dadkayga xornimada ku noolaadaan annagaa la gaadhayna xal marka damaanaga wax la wada leeyahay wada dhisanayna
annaga wada dhisayna dad ninkana halaga saar meesha gacantana khad ka la wada galiyo dadka wixii ogeyn ha odayaan hadii xabad la galiyo musubi xabad la galo ayaan leeyahay anigu waa taageersanay taasan taageersanay deegaankuna waa deegan anigu garaadka waa dhaxlayaasta uu dhaxlaya dhulkaan wada leenay dadkan wada leenay waa keligi taliye looma baahnaa dheer looma baahna absolutely gobolaytaani looma baahna ismaano waxaan ognahay in xukuumadu dadaal kala duwan ay ku bixinayso dejinta xaaladda ka taagan laascaanood waana u dirtay wasiiradii farabadan oo isku jira kuwa deegaanka iyo kuwa kalaba xilamanada kala duwan ee qaranka ku matalay gobolka sool adiga kuma muuqdaan miya dadaalada ay xukuumadu ku bixinayso dejinta xaaladda laascaanood ka taagan adeerow joker adiga aad baad u baahsan tahay wax xukuumadu umay dirin dad matashaa oo goboladan wax ka goynaysa marnaba may tagin loomana dirin loomana dirin nuux taani baa meeshan loo diray nuux taanina waxba kama jarayo kama jarayo wasiiradan iyo nimanka afargalayaasha aanu naqaanaana ma aha dad wax ka goynaya soo looma dirin xildhibaanadii ay dadku doorteen ka guurtida wixiiba sooma joogaan oo soo wasiiradii xukuumadda kaga jiray ma joogaan indhaindhaiyo casoowayiyo nimankaasi shalay markii talaax la codayni way ka fadhiisteen aan ku warrame may xildhibaanna matala maha deegaanka realitygan kuu sheegaya asagoo markii loo codaynayay inay bii noqoto talaax uga fadhiistay u diiday markana bayaan buu akhriyay ma ahaadeer anigu nin deegaanka u warhayaan ahay nin dadka u warhaya baan ahay wasiiradan iyo waxaan iyo xildhibaanadan iyo dadkani ma aha dadkii wax u goynaya dadkan waxa weeyaadeer dadkan caqlibaa loo baahnaa maantana garaad ismaaciil garaad jaamac garaad ismaaciil iyo guurtidii uu dhisay isaga iyo garaadada kale iyo bayaankii ay soo saareen haddii aan si caqli leh aan dhismaha dhismay ee saddex iyo soddonka ee khusuusiga adeer oo aan garanayo aniga ooyaday ay ku shaqayn jireen haddii maanta sidaa ay u shaqaynayaan aan wax uga shaqayso oo soo dhaweyso loo dir ma jirto wax layla somaliland anigu waxaan leeyahay daraawishay halganka yaan la beelaynin oo loodhanin behebley iyo behebley rajiimka adeer lagu ekaado canad xalkeeda uga aragtaa bal muxuu yahay dad bulshada u sheegto wuxuu yahay laascaanood waa dad jiro oo weligood soo jiro xora ayaa ku nool adeer sistamka imaka loo dhaqmeena waa sistam iska caburin iyo hanjabaada dadka loo dirayana maaha dadki wax ka goynaya waxa weeye dadku waxay ka kooban yihiin beelo iyo dad helo karam oo badan baa ku jira oo laga soo helaya xaaji cabdi oo kale dee marka in loo diro dad iyagoo isxaqaamo oo aan muusana ka dambaynin ayaa ku wanaagsanaan lahayd markii hore laakiin maanta anigu ma arko meel laga soo qabtaaba inay jirto halka waxaan u arkaa in si macquula oo dadka deegaanku ay u tashadaan oo ay yidhahdaan maxaa inoo danaa maadaama goboladii la wada degan yahay sool sanaag iyo cayn tobdheer ay ka tirsan tahay cayn maxaa la yidhaahdaayey la wada degan yahay in dadka deegaanku tashado waw asbuulkiisu fiican saaxiiba madkeeshi samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa